inta aad ka filayso waxaa ka badan inta aadan ogeyn oo halis ah oo dhexdeeda ahaatay. Tani waa halku dhiga aan qiyaanada lahayn oo ay bixisay shirkadda soo saarta maandooriyaha taabooga oo aan rabno maanta inaan ka hadalno. Tani waa halista ugu weyn ee ku jirta jeebka qof kasta oo maandooriyaha isticmaala, qaas ahaan wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ah ee qabatimay daroogada nuuceeda halista leh ee taabooga. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa marka hore waa maxay taaboo, inteese laga keenaa, waalidkuse aqoon ma u leeyihiin midabka bacdan yar ee laga yaabay inay ka dhex heleen jeebka carruurtooda waxbarata iyo kuwa kaleba. Gabdhaha iyo wiilasha ayaa ku badan isticmaalka maandooriyahan, xogta soomaalida ku nool Turkiga iyo sida ay balwaddan u isticmaalaan, iyo arrimo badan oo muhiim waa inay ogaadaan dadka isticmaala balwaddan, iyo si la mida waalidka oo laga yaabay inaysan xog badan ka haysan maandooriyaha guryaha inta badan lagu isticmaalo oo ay dhallinyarada qaangaarka ah baryahan si weyn u isticmaalaan. Si fariintan meel yar u gaarto, muuqaalkan laay garay siina sheer garay. Inta aanan gudagelin duruucda muuqaalkeena, bal marka hore aan idiin qeexno waxa uu yahay taaboogu. Maandooriyahan waa nuuc ka mida tubaakada aan qiica lahayn, taasi oo afka la gashado, waxaana dadka cunaa ay ku tilmaamaan inay ka helaan firfircooni, bal sida baakadeeda ku qoran waxaa dhinac taalla dhibaatada uu leeyahay caafimaad ahaan. Waxaana laga keenaa dalka Kenya iyadoo ay keenaan diyaaradaha qaadka, sida ay sheegayaan xogaha aynu helnay. Taabuga sideedaba waxaa ka daran oo xataa anigu aan arkay si faashil ah aan u arkay xashiishada oo ay iyagoo yani foomkii qaba ay ka iibsanayaan suuqyada dhallinyaradu. Marka aad iyo aad waxaan aad uga xumahay inay noqdaan hoygii waxbarashada oo lagu farxay meel lagula dhuunto daroogada, oo qofkiiba aan xog laga haynin ilaa salaadii uu baxayaa jaamacaduu kuu aaday ama iskoolu kuu aaday, xilli waqti jiifa ayuu kuu imaanayaa asagoo kugu warbixinayo inuu iskool ka yimid ama uu jaamacad ka yimid. Baaritaano lagu sameeyey dadka cuna taabooga ee ku nool Soomaaliya waxay u badan yihiin dhallinyarada, weliba kuwa da'dooda ay u dhexayso 15 sano ilaa iyo 28 sano, haddii aynu sii qaasiyelnana kuwa dhigta dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Baaritaano kale oo dheeraada oo lagu sameeyey dadka isticmaala taabooga ayaa lagu sheegay inay u badan yihiin gabdhaha, taasina waxaa lagu ogaaday dadka ka shaqeeya nadaafadda goobaha waxbarashada ayaa tilmaamay inay ka soo ururiyaan baakadaha taabooga musqulaha ay qaasku leeyihiin gabdhaha marka la joogo iskuullada iyo jaamacadaha. Waxaase la yaab leh maxay tahay sababta ku qasabta hablaha da'da yar inay isticmaalaan maandooriyahan? Taasina waa su'aal u baahan in dib loo baaro. Dabcan xitaa marka qaarkood inkastoo ay yar tahay wiilasha inta badan lagu sheego balwadaha, haddana waxaa naftigeeda meesha aan ka marayn inay jiraan gabdho isticmaala balwadii taabooga. Marka waxaad dareemaysaa probleem socdo waaye, ardayga taabuga isticmaala ardayga kale total waa ka duwan yahay. Haddii aad tahay hooyo ama qof kale oo guri jooga ah, suurtagal ma kuu noqotay in jeebka wiilasha iyo gabdhaha ama xitaa boorsooyinkooda aad ku aragtay bacdan hadda kuu muuqata? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxuu qofka iskala sheegaa si aad ogaataa inuu isticmaalo daroogo halis badan. Waxyaalaha daraagiska ama balwaddu waxay saameyn weyn ku leeyihiin naftaada iyo maalkaagaba. Dadka qaar waxay isweydiinayaan qiyaas ahaan dabeecadaha lagu garan karo qofka isticmaala maandooriyaha taabooga. Deganaansho la'aan, nervous inuu yahay qofka oo meesha haduu kuula fadhiyo, baxirna u dulqaadan kara hadallada qaar. Qof waa la dareemi karaa mar walba dhiiggiisa kacsan, waa nervous ah. Waxa weeye dareenkiisu waa kacsan yahay, casharka ma la socdo, waa nin mar kastaba cunfi ah oo aggressive oo dagaalsan, waana haddii loo sheegay aan qaadanayn. Sida la wada ogyahay, dalkeenna Soomaaliya waxaa marka hore dhibaato ku hayay qaybaha kala duwan ee maandooriyaha sida qaadka, sigaarka, shiishada iyo tubaakada kale, kuwaasi oo aan hore maaro ugu weynay. Turkiga ayaana ka mid ah goobaha ay dhallinyarada Soomaalida waxbarashada u joogaan ee sida ba'an ay u isticmaalaan qaybaha kala duwan ee maandooriyaha. Halkani waa caasimadda labaad ee dalka Turkiga, Istanbul. Celcelis ahaan Soomaalida ku nool dalka Turkiga ayaa lagu qiyaasaa 10,000 ilaa 15,000. 90% ayaa ah arday Soomaaliyeed. Mawduuca muuqaalka ayaa ah in dhallinyarada ku sugan dalka Turkiga ay si xawli ah u isticmaalaan maandooriyaha taabooga, laakiinse
turkiga ayaa ka duwan soomaaliya waqti xaadirkan ardadii turkiga u timid waxbarashada ayaa daris la noqday maandooriyaha badweynta maandooriyaha waa ay hirar badan tahay tanina waxa ay tahay halis miisaan leh maadaama qofku uu awooday inuu la dhuunto ilaa intii suuragal ah iyadoo qofka cuna daroogada iyo maandooriyaha loo yaqaano taabuuga loo diray digniino xooggan oo dhanka caafimaadka ah bal u fiirso maalistan weyn waxa ugu horeeya qofka addicted ayuu noqonayaa uu la qabsanayaa ma ka maarmi karo yani maskaxdiisi ayaa baranayso markasta uu u baahan yahay sidoo kale garaaca wadnahaaga zaa'id ayuu noqonayaa haddii garaaca wadnahaagu uu zaa'id noqdo waxaa khatar ugu jirtaa in maskaxdi ay dhiig kaga furmato ama stroke uu dhaco sidoo kale waxaa khatar ugu jirtaa in heart arrest ama cardiac arrest wadnihii inuu shaqadii uu gabo ama dhimasho degdeg inuu kugu imaado sidoo kale qofka hurdadiisu yaraata ama caajis ama awooddaadu daciifta sidoo kale madax xanuun ama walwalna way leedahay waxaa khatar ugu jirta in cudurada soo socdo sida kansarada noocyadooda kala duwan sida kansar ku dhaca afka ku dhaca sidoo kale kansarka ku dhaca dhuunta ku dhaca iyo weliba kuwa sambabada ku dhaco iyo kansarka ku dhaca pancreas iyo weliba kuwa stomach ama kansarka caloosha ku dhaco haddaba sidaan ognahay wax kasta oo daraagis ah saameyn ayuu ku yeeshaan isticmaalaha waxaana xusid mudan in baakadda ay ku jirto taabuugu ay ku dul qoran tahay digniin ah inta aad ka filayso waxaa ka badan inta aadan ogeyn oo halis ah si la mida digniinaha ku qoran baakadda sigaarka haddana dhab ahaan taasi waa mid aysan rabin inay arkaan kuwa isticmaala taabuuga iyo weliba sigaarkaba dhallinyarada turkiga waxaa si weyn u saameeyey cabista madaxa ee soomaalidu u yaqaanaan xashiish waxaa sidoo kale caadi ka noqday cabista khamriga goobaha lagu caweeyo waxaad ku arkaysaa gabdho aad u fara badan waalidku inkastoo ay la daalaa dhacayaan korinta caruurtooda haddana waxaa muhiima in intii suurtagal ay la socdaan caruurtooda weliba gabdhaha iyo wiilasha yaryar ee hadda qaangaarka ah walaalka iyo walaashay aad ayaan kaaga digayaa inaad sii waddo isticmaalka maandooriyahan dilaya mustaqbalkaaga iyo jiritaanka nafsadaada sidoo kale walaal waan kaaga digaynaa si wada jira inaad yeesho waanada ah in maandooriyahan uu yahay waxa ugu fiican saaxiibka xunna waxa uu ku baraa waxa uu isagu yahay iskuna day inaad ka waaliso saaxiibkaaga isticmaala maandooriyahan una sheeg in khatar cad uu ku sugan yahay waxyaalaha daraagiska ama balwadu waxay saameyn weyn ku leeyihiin naftaada iyo maalkaagaba haddaba sidaa daraaddeed intaada nolosha ka dhicin dhallinyarada soomaaliyeed meel walba aad joogtaan dal iyo dibad ka digtoonaada ayaan idin leeyahay dhammaanteena aynu iska kaashanno sidii aan u wacyigelin lahayn dhallinyarada maandooriyahan qabatimay ee isticmaala haddii aad rajaynayso in fariintan iyo bedasho wiilaliya gabdho badan like saar muuqaalkan una sheergari asxaabtaada kale ee facebook si muuqaalkan uu u gaaro dhallinyaro badan oo laga yaabo in wax badan ay ka ogaadaan halis aysan ogeyn oo aan hadda muuqaalka ku sharaxnay waadna ku mahadsan tahay sida aad noola jaanqaado daawade waxaad ka dalban kartaa sidoo kale webistoorka discon ama bejka ay ku leeyihiin barta facebooka kaasi oo lagu soo bandhigo adeegyada cusub ee muhiimka ku ah booqo linkiga kore adigoo like iyo followba saaraya si aad u hesho qiimo dhimis ballaaran ama kala xiriir xarumaha shirkadda lambarada shaashadda kaaga muuqda